geysa internetka aan nagu fiicnayn marka hadii aad fadlan uga googo'o maxaa la yidhaahdaa WhatsApp-ka markaba soo dhiga insha allah WhatsApp-ka isha ku haynaya. Okay. Okay. Waxaan ka bilaabayna halkaas oo ah nan revenue maxaa la yidhaahdaa nan exchange revenue nan exchange revenue waa tan inay revenue ee dawladda soo gala waa 2 ayda waxa weeyaan exchange revenue and nan exchange revenue. Nan exchange revenue waxaan niri marka exchange revenue ku soo guda jirnay hadda waxaan inu gelaynaa maxaa la yidhaahdaa nan exchange revenue iyada waxaanu niri aynu ku qeexnay wax maxaa la yidhaahdaa exchange ay kuma jiraan ama exchange hadduu ku jiro xitaa wax uma dhigmaan waxa dawladda soo gelaya iyo wax lagaga bedeshay ama waxa dawladdu bixinayso kharashka dawladdu bixinayso iyo waxa ku bedelatay labada dhinac bay noqon kartaa waayo marka revenue-ga ay soo gasho waa revenue received with no exchange of goods ama equivalent lama aha revenue-ga soo galay wax iyadu ku bedeshay marna expenditure xaggii expenditure-kan ah service-ka ay bixinayso waxa ay ku bedelanayso oo siinaysa uma dhigmaan midtalan dawa dhakhtarkii dadki bay daweynaysaa wax yar bay ka qaadisaa oo fee yar aan u dhigmin micnaheedu marka waa no exchange lama oran karo waayo exchange waa tan inay waa isu dhigmaan labada waxay la kala bedelanaya. Okay, good. Marka public sector-ka labada arrimood baa non exchange noqon kara either waa revenue received ama waa expenditure. Revenue from non exchange transaction isku marka waxay noqonaysaa dhowr waxyaabood broadly waxa loo kala qaadaa tax revenue iyo non tax revenue. Tax revenue-ga waa wixii tax-ka ku yimaada taxation ku yimaanaya taxation wixii shayga ku yimaada oo dhan waxa weeyaan waa hadday tahay income tax, property tax, maxaa la yiraahdaa sales tax, custom duty, import tax, waxaas oo dhan taxation oo dhan group. Group-ka kale ee ku imanaya oo nan exchange-ka ahi waa noqonayaa transfers-ka, wuxuu noqon karaa grant, wuxuu noqon karaa ganaax, wuxuu noqon karaa bequest. Inagu malaha ma isticmaalo waxa weeye wax la bixiyey oo loo haniyeeyey ama loo maxaa leedaa waqaf oo kale xitaa uu noqon karaa oo qof dad baa markay dhintaan waxay ku dardaarmaan in hantidooda hay-adda lagu wareejiyo ama jaamacadda lagu wareejiyo ama wasaaradda lagu wareejiyo. Donation-ka waa wax deeq ah oo la bixiyey ama qof bixiyey ama group bixiyey iyo service in kind oo ah qof u shaqeeyey voluntary ugu shaqeeyey maxaa la yidhaahdaa institution-kaas ama dowladda ama shaqaale inta lagu siiyey bil matalan wasaaradda caafimaadka waxaa lasoo diray dhakhaatiirkaas waxaa bixiyeysa UN-ta ama ani hay-ad kalaa bixisa ama IMF baa bixisa ama IM baa bixisa dhakhaatiirtaas iyagu way u shaqeynayaan lakiin mushaarka meel kale ay ka qaadanayaan marka service-ka lagu siiyey service in kind baa lacag laguma siin lakiin service in kind baa lagu siiyey isaga laftiisa waxa la rabaa inaad waa wax kusoo galay waa revenue waa nan exchange revenue bay noqonaysaa. So inaasaa ugu badan intaynu ka fargarayn doono insha allah caawa nan exchange transaction-ka micnaheedu waxa weeyaan ma mar walbaba wax exchange heli mayso laakiin waxa weeyaan value-ga ay helaysaa oo ay entity ka helaysaa waa wax aan u dhoweyn
without directs giving approximately equal maaha wax lamida oo u dhow maaha oo wax aad uga yar amaba waxay bixinaysaa value iyadu service bay bixinaysaa macawinay bixinaysaa waxbay bixinaysaa laakiin waxa ay bixiso heli mayso wax u dhigma ama xataa u dhow taasaa markaa waxa loo yiraahdaa non-exchange transaction wuxuu noqon karaa non-exchange revenue ama wuxuu noqon karaa non-exchange expenditure. Non-exchange revenue baynu hadda ku jiray markaa wuxuu noqon karaa markaa labada qaybood revenue iyo non-taxation revenue oo inta kale ah. Okay. Si gaar ah waxaan rabnaa inaan hoosta wax riiqno. Transaction can IFSAS 23 oo ah revenue from non-exchange transaction applicable kuma aha maxaa la yiraahdaa kow waynu soo aragnay oo from exchange transaction waxa applicable ku ah IFSAS haye IFSAS maxay maxazotaan 9. Okay. Revenue from exchange transaction waa kofa waa tobi goor aan soo kofar garaynay waana IFSAS 9. IFSAS 23 ma khusayso. Waxaana kaloo khusayn entity combination oo ah laba entity marka la isku darayo iyadana ma khusayso. Waxaana khusayn oo kale fair value financial instrument oo probably IFSAS 28 to 29 and 30 ba khusaya. Iyadana ma applicable kuma aha iyo agricultural asset I think IFSAS 27 in a time. So intaas madama IFSAS gaar ah loo sameeyay mid walba IFSAS gaar ah khusaysa sala actually ma khusayso ama applicable kuma aha IFSAS 23 inta mid applicable kuma aha. Okay. Marka waxaanu niri sidee baa loo recognize gareynaya laba arrimood baa marka muhiim ah revenue-ga recognition keeda iyo measurement keeda. Waxaa la recognize gareynayaa marka ay tahay probable future economic benefit ama service potential ay entity-gaasi helayso. Waxa soo gelaya dhaqaale ama waxa soo gelaya service sida hadda tan sheegnay ahayd keen in service ka kale. Hakow. Laba amount-kaas waa la qiimeyn karaa reliable baa loo qiimeyn karaa si la isku halleyn karaa loo qiimeyn karaa. Waa wax la taaban karo oo la qiimeyn karo. Maxay noqonaysaa marka assets-kaas wuxuu noqon karaa cash, wuxuu noqon karaa receivable oo cash la heli doono, waxa la noqon karaa asset, wuxuu noqon karaa receivable oo kale oo aan maxaa la yiraahdaa cash ahayn oo laakiin economic benefit leh. Wuxuu noqon karaa asset ama asset receivable oo ka imanaya service potential. Mathalan, tiyada aan sheegaynaa ahayd service account-ka oo kale oo service potential. Ama asset kale oo keeni karaba service potential. Intaba uu noqon karaa. Keliya eegi maysid cash ama cash receivable keliya eegi maysid. Wuxuu noqon karaa raashin. Wuxuu noqon karaa maxaa la yiraahdaa asset kale oo caadiya oo dhul. Wuxuu noqon karaa gawaari. Wuxuu noqon karaa service lagu siiyey. Wuxuu noqon karaa deyn laga caafiyey. Waxaas oo dhan non-exchange revenue wuxuu noqon intaas oo dhan noqon karaa. Even deynta laga caafiyey wuxuu noqon kartaa waxay ku noqonaysaa adiga revenue. Sababtu tahay waana revenue-gu waa waxa kor u qaadaya asset-kaaga ama liability-gaaga hoos u dhigaya. Soo hadii deynta laga caafiyo liability-gaaga hoos bay u dhacday. Maadaama revenue-ga uu ahaa wax equity-gaaga kordhinaya, waa wax asset-kaaga kordhinaya ama liability-gaaga yareynaya. Nin revenue items-ka marka waxyaabaha aan rabo inaan hoos ka xariiqno aydina ku khaldamin oo aydina isku khaldin waxaa ka mid ah items aan ahayn revenue laakiin soo geli kara. Oo maxay tahay? Advance ba soo geli kara, advance receipt. Advance receipt markuu soo galo, meelahooda ma aha in revenue soo gashay. Waayo waa
lacag aan sanadka u bislaan revenue waxaan nidhi waa wax ku bislaaday marka waxa weeye revenue maxaan nidhi waa income earned ama nan exchange ahaato ama exchange ahaato taxation kan sharci baa ku xukumay maadaama sharci ku xukumay waa wax ku bislaaday donationka waa la siiyey oo hadii lagu siiyo contract la saxeexataan laakiin advance lagu sii qadimo oo sanadka dambe waxaad heli lahayd cashuur sanadka dambe hadii lagu sii qadimo sanadkan ma noqonayso maxaa la yiraahdaa revenue ku noqon mayso rather maxay waa liability hadii lacag lagu siiyo sanadkii dambe ahayd cash kaad gelinaysaa oo ama bankigaaga soo gashay waa debit credit waxay ku noqonaysaa liability ilaa sanadka dambe la gaaro ay ku bislaanayso so wixii advance ah revenue haba kusoo gasho cashkaas ha kusoo gale ma aha revenue ma aha number one number two asset wax lagu siiyey oo laakiin xidhiid la leh obligation ilaa obligationkaas aad fulisid waxaa la yiraahdaa isaguna asset noqon maayo noqon maayo revenue oo maxay noqonaysaa lacag baa lagu siiyey laakiin lacagtaa condition baa ku xidhan ilaa conditionkaas uu fulo ku noqon maayo revenue noqon maayo ma recognize garanaysanaysid revenue ma recognize garanaysa contribution from owner oo ah capital introduction capital contribution key ama hadii dawladdu lacag ay geliso iyada ka yimid dee isaguna revenue maaha waa capital buu noqonayaa ama equity buu noqonayaa marka saddexdaa arrimoodii marnaba inkastoo lacag ay soo gelayso institution key ama dawladdii lacag soo gelinayso haddana revenue ma noqon karaan waynu arkaynaa saanoon kare okay haddaynu eegno marka examplekan isku dayno 5.5 wuxuu kaleer nooga dhigayaa hadda wixii aan ka hadlaynay waxa weeye IFRS 23 oo ah revenue recognitionka inta tigaasi waxa weeyaan revenue transaction baa soo gelaysaa waxayna heshay waxyaabahan soo socda kuwan maadaama ay soo socdo intaba waxaa lagu mishaar garayn karaa label maxaa la yiraahdaa marka laga reebo contributionka yacni waxay leedahay IFRS 23 waxaa lagu mishaar garayn karaa revenue-ga marka la helo asset-ka oo la mishaar garayn karo laakiin waxa exceptional-ka ah oo aan marnaba revenue noqon karin contribution-kii tiyaan hadda sheegaynay advance receipts iyo waxyaabaha present obligation leh dee waa lacag soo amahatay ama grant lagu siiyey oo leh condition so afartan marka kee baa noqon karaa revenue kow receipt baad lacag baad waxaad heshay December laakiin waana property tax property tax waxaa noqonaya inay tahay non exchange revenue laakiin property tax-gana waa sanadka soo socda baa lagu sii qadimay waa qadimaad kow laba receipt-kan institution kale baa lacagtan ay kaasoo gashay laakiin dib baad u bixinaysaa after 10 years baad bixinaysaa annual interest baad bixinaysaa weliba ribana baad bixinaysaa saddex waxaan umaleynayaa ha sorry waxay yaraanaya kaagoos ayaa soo geli waayey okay kan kale grant baa lagu siiyey grantka lagu siiyey waxaa ku xidhan specific designated project weeyaan mashruuc gaara lagu siiyey inaad ku qabatid projectsku laakiin muxuu bilaabmayaa 2002 buu bilaabmayaa adiguna maxaad joogtaa 2001 baad joogtaa sanadka 2000 baad laga hadlayaa ugu dambeyn donation qof baa donation bixiyey ah dadka ku nool deegaanka local residentki baa donation bixiyey afartaas kee baad leedihiin baa revenue loo aqoonsan karaa haye yaa siinayaa maxaa la yiraahdaa
ii sheegi karaa ama ka jawaabi karaa ama ofaysiinaya? Waatuma ustaad d baan isleeyahay anigu dhii weyn d okay haye yaa kale C iyo D. Okay. Anagna marka. Sida eg sanadkan maaha oo sanadka soo socda sida laajriga ixtaadii lagu siiyo oo ku bislaado waa arfaans. Soo ma aragtid? Therefore, sida maaha. Waxay noqonaysaa marka diida. Waayo diida donationkan waa lagu siiyey. Wax conditiona kuma xidhna mar haddii lagu siiyey oo aad received garaysay micnaheedu waxa weeyaan waxay noqonaysaa saddexda kale waa saddexdii kale aynu sheegnay arfaans maya kuma jiro waataynu sheegnay halkan waa ku jira sanadka dambe arfaans received tan waa obligation waad aragtaa dib waa la bixinayaa rebate waliba interest bay leedahay waxa weeyaan waa present obligation contribution galka kuma jiro marka c iyo a ba waa arfaans b waa obligation takeliya revenue noqon kartaa marka waa d okay measurementka marka taasi waa recognitionkeedii measurement revenuegaasi waxaa lagu marka ugu horeysa waxaynu nidhi waa amount oo increase garayn karaa assetka oo laga jaray haddii liability markaa ku xidhan tahay haddii wax lagu siiyo oo liability uu leeyahay liabilitygiina wax la gelinaya dhinaca qaybta liabilityga assetkiina wax la gelinaya qaybta assetka marka qiimihiisu muxuu noqonaya waa qiimihiisu wuxuu noqonayaa assetkii oo laga jaray haddii wax liability ay ku xidhnaayeen valuus intaasu noqonaya haddii lagu siiyo toban kun laakiin laba kun ay tahay liability marka tobankan kun oo laga jaray labada kun sideeda kun buu noqonaya assetka lagu helo marka mar haddii asset ba asset waxa weya waa lacag waa receivable waa wax kusoo galay waa revenue wax alla wixii kusoo gala onin exchange ah waxaa lagu qiimeynayaa fair value maalintaa la helay waayo ta kale maxaa lagu qiimeynayay tii kale waxaa lagu qiimeynayay exchange-ka aad consideration-ka waxaad isdhaafsanaysaan markay tahay revenue from exchange transaction waxa weeye intii aad ku bedelatay wixii baad ku qiimeynaysay ama waxaad bedelatay qiimaheedii ama wixii lagu siiyey qiimihiisii laakiin markan maadaama aanay ku xidhnayn oo adiga waxaan lagu siiyey aanad waxba ku bedelayn waxaad ku bedelaysaa waxa ay suuqa ka joogaan baad ku qiimeynaysaa fair valuega maalintaa aad heshay waad qiimeynaysaa timir baa lagu siiyey marka timiraa ku yimid maxaa la yidhaahdaa marketka tegaysaa imisu ka joogaa kartoonkii dabeedna waad ku dhifanaysaa sonkarta sidoo kale okay waxaad xasuusataan inaan revenuega u kala saaray non exchange revenue waxaan u kala saaray laba qaybo waxaan u kala qaybinay taxes revenue from taxation iyo non tax revenue waa maxay tax marka tax waa government revenuega compulsory ah oo ay dowladdu ka hesho muwaadiniinteeda waxaa ka mid ah income tax property tax goods and service tax custom duty tax anma adraaka death tax baa xitaa ku jirta waxaasoo dhan tagaskaasi goor buu ku bislaanaya wuxuu ku bislaanayaa marka ay dhacdo taxable event taxable event waxa la yidhahdaa waa in ay dhacdaa bil matalan qofkii income tagaskii waa qofkii dee waa inuu income helaa waa in income soo galaa qofkii hadday tahay bayrol tagaska waa inuu qofkii dee shaqaalaha uu lacag shaqaystaa haddii ay company tahay oo tahay corporation tagas waa inuu faaid profit meesha yimaado haddii ay tahay property tagas waa in sanadkii waqtigii la tagsay tagaska laga qaaday la gaadhaa
هدي أي تاي تشيستي وإن إبداعه وأهل إيبيا وأي تشيستي وتغانين وأقول سيرفيس تاكس مركب روح الأورنج ريسيلس تاكس وإن إيبكا صداعه كاستم ديوتي وإن وحاجة إمبورت كي وش شيء اللي سود دي تشيا وقف كي يكون شدودة دا. سو تاكس تاكس بالإيفانت وإن إدعاء مركب war mar tax kala la marka la rigna sagareenaya waxa la rigna sagareenaya marka revenue gu oo yimaado taxable event ay dhacdo asset regulation key criteria dana shay oo mid garayna shay asset bo noqdo revenue wax wax kordhin kara wax keenin kara economic benefit bo noqdo ko dabadeena taxable event baa dhacday sharci baa ku jideeyay maxaa la yiraahdaa wixii jideynayay tagaska inaad qaadid baa ku bislaaday marka aad recognize gareynaysaa xataa hadaanad helin midtana dawladdu dadkii tagas viruska ah marka u dirto invoice-kii oo tirada lacagta salaad ku leeyahay soo bixiya then maxaa la yiraahdaa dawladdu waa recognize gareynaysaa because xaqba ugu yeelahay sharci baa u jideeyay qofina lacagti uu helay percentage kaas ku waajibay then taxable event baan aaday taxation ka revenue-ga wax weeyaan had iyo jeer gross-ka intii diyaa gross-ka ahayd looran maayo qofkii intaas aal tax ku waajibtay 500 ba ku waajibtay lacagtii lagu soo ururay in halaga jiro looran maayo wax weeyaan gross-kii baa la aqoonsanaya taas waa taxation ku straight forward taxation taxable event baa dhacday taxi baa taxi uu wajibay ardu wajibo dawladdu waa weeyaan ee way qosanaysa laakiin tan very mushkilad ay hi waa weeyaan laga hadlayo marka laga hadlayo waxyaabaha ama itemiska aan ahayn non-tax itemiska marka laga hadlayo kuwaas aa problem imaanaya oo si good transfers la isugu yiraahdo ama IPSAS 23 transfers ay leedahay laakiin meel kale waxaad ku arkaysaa transfer ku yidho ka duwan laakiin hadda for your example bosku waxaan oran waxa hoos imanayaan under transfer transferka waxa kamid marka grants waxa kamid grants ka oo qaybsama marka mid condition wata oo ila condition kaas la mid gareeyo aan la oran karin la aqoonsan karin iyo mid restriction wata waa grant ku waa labadaas oo kala baxa ama condition buu leeyahay ama waa restriction conditionka waxa weeyaan ilaa waxa ay weeyaan waxa ku sameey wax lagu sameeyay lacagta inaad waxa ku sameysid iskuul baad ku dhiseysaa haddana iskuulka ku dhisin waa inaad celisaa haduu sidaa yahay waa condition maxaa la yiraahdaa asad ahaan revenue markiiba loo aqoonsan maayo restriction haduu leeyahay isaga waa broad wax weeyaan areadaas waxbarashada ku hagaaji maxaa la yiraahdaa iskuulada ku dayactir wax iskuula ku dhiso ku badi waa broad salaash lagu isaga markaa waa ka duwan yahay grant restriction key or revenue law fine hadiba ay wixii lagu ganaaxay dambi uu dhaco oo la ganaaxo oo fine key loo diro oo la qonsanaya bequest waa qof bixiyay maxaa la yiraahdaa wilkiis ku qoray haddii aan dhinto xoolahayga wasaaradda heblaha la siiyo jaamacadda heblaha la siiyo ama kan la siiyo wax dawladdu leedahay iyada condition bay ku xirantahay qofkii dawaa inuu dhintaa qofkii nool iyadana lama aqoonsanayo wayna keentaa marka wixii lagu aqoonsan lahaa waayo qofkana wilkii uu qoray waxa weeyaan waa marka aan dhinto hala siiyo ilaa uu dhinto qofkii oo noqon maysa marka revenue aan qosan maayo gift and donation ka marka la bixiyo oo pledge maaha waa marka uu enforceable yahay oo wixii uu bixiyo ama lacagtu kusoo gaadho
ama agreement la kala galo noo dhowto oo noqonayo enforcement yani wixii hadhowto hadii ay qofkii bixin waayo ee maxkamad leeyahay horgeyn karo qasab laga qaaday debt forgiveness waa hawayaan deyn lagu lahaa laga cafiyay service in kindness waa hawaye shaqaale lagu siiyay oo aan adigu shirkadu bixinayn cid kale bixinaysa meel kale laga bixinayo Okay. Grant ka hadaan ku bilowno. Grant ka marka la bixinayo waxa grant xidhan tahay hadba lacagta sida loo spend gareynayo. Standards kula wayo kala saartay marka. Mid condition keys ama waxa lagu xiray stipulation keys arinta grant ku wuxuu qorayaa ama wuxuu leeyahay mid waa inuu condition with condition buu. minna waa restriction waxa markii dhigto arkay condition waa maxay marka lacagta lagu siiyay waxa qasab must in lagu isticmaalo arin specific ah hadii arinta lagu isticmaal waayo cidii bixisay waa loo celinayaa kaas waxa la yiraahdaa condition marka xaaladiisu waa arin gaar ah kan kale soo marka wax ka imanaysa halka obligation ba ka dhalanayo performance obligation ba ka dhalanayo ebla obligation ki la sameeyo oo performance ki wixii la qabto lama oran karo marka laba record is break tan kale waxa weeyaan grant kaas wuxuu leeyahay restriction restriction kana more waajira requirements laakiin space area ah laakiin lama soo celinayo diyan la jigreen qasab ma inaad celisid marka tan maadaama ay tahay inaad celisid liability ba ku noqonaysa tan laakiin maadaama aan lagaa baahnayn inaad celisid waxa weeyaan wada qosanaysa salaadaas ay ku kala duwan marka grant ka ibsa 23 laba uu kala qaaday with condition iyo with restriction general requirement ba jira laakiin inaad haddii aanad samayn oo performance ka samayn kuma qasbanid inaad celisid lacagti condition waad ku qasbantahay lacagti inaad celisid marka mid liability buu ku noqonayaa ilaa aad maxaa la yiraahdaa performance ka samaysid waxay ku xiran tahay marka condition iyo restriction sidaad u kala saaraysa si loo kala saaro runtii easy maaha marar badan wax laga yaabaa inaanay clear ahayn aanay easy ahayn waxayna ku xiran tahay inaad eegtid sabistaniska maxaa ka hooseeya oo maxaa la yiraahdaayey waxaan lagugu waajibiyey waxaa keenaya sabistanis of the form oo aragteen sabistaniska markaa la eegaya waxaa la eegayaa waxaan hadii lagu yiraahdo soo celi ma lagu khasbi karaa likelihood of enforcement khasab mata inaad celisid hadii lacagta lagu siiyay wixii lagu yiri ku sameyn aan ku sameyn ma ku khasbantay inaad celisid ko dollarka experience ka hore aad u lahayd ma hadii aan wixii lagu sameyn wuxuu leeyahay qasab ku soo celi mise maxaa la yiraahdaa waraaqdu contract iska qoray ee kuma oranayaa dhuti soo celi specification ka details kisa waxa lagu yiri ku sameey detail requirement hadii detail requirement tahay sida iyo sida iyo sida iyo sida ku sameey iyo hadii tahay broad iskuulada waxbarashada ku horo ugu maray aan haddaad ku bixisid marka waxbarashadii ama waxaad hore u qabaneysaa shaqada ku jirtay lacagta lagu siiyo lagu yiraahdo ku sii hagaaji iyo in lagu yiri wax gaar ah ku sameey wixii hadaan ku sameeyin wax soo celinaysa iyo sida oo donorku u monitor gareynayo oo kula socdo oo mar walba ku leeyahay wixii ma qabtay hadaan qaban iska kilaac ku daba socdo waxyaabaha soo dhanba marka la eegayo marka loo kala saarayo marka condition iyo restriction aad kala saarayso lada si marka example 7 hadeen eegno federal government ki national government ki iyo local government ama federal government iyo state government lacag 100 milyan bay u transfer gareysay state government ka federal government ki baa u transfer gareysay
وحينا لعقتها سيساي housing agency يعني قرادة ضدك قريها أود استا وضدك دغلاها عن في عنا اللهين قريها سيسا دولاد قريها أود استا وسأرد هؤلاء جودي قريت كصو شذا لوسي محيته هاي إن أي كرديسو قريه stock كريستا يس قريها إن كرديسو social housing كم قريه أكل يوني دينك قدرته وقتي وقتي قال قبل عن قريكو إيه أنتي لو تلاقي لي مركز هراء إنه كم كرديسو ما أعرف تان شغال مركز هراء قبل نسي قريه دي سيسي لكن على يري أنت أنا كوسي كرني بعد كلا لعكتو استعمال كرتادان تاخد سمينين وحلا وحي كلا أسبوت قرينا هي social housing activity ثم ماركتين ما specific ماها لبدا هدي عن objective هدي عن لجارين recipientsكو وسوع لنا يا العكس وسوع لنا لبدا لكن ليري هلا وسمعيو لبدا من ناس specific ما social housing objectives كوسامي ووح good قريه أمريكا already سيسينا سامي سأل أشل جد وحنقول يا grant كان restriction بوليه ما لها حالة يرى هذا condition ما specific ما هو general requirement ما لا يعجبه سأل أشل جد how سؤال شو عنو يدين سأل how will this be account for the housing entity financial statement كا وحاوية وارفني صوغة شيء في أغوصة نساء وكان وحاوية ريكوغنيز غراي نساء increase in asset and revenue كنت كامليان إن العقدة صوغة شيء وهي كنت كامليان أما ورسيفة بالبكادة نساء تيبو كورينا يا أما كاش بالوسي يي وبنجي جيبو العقدة سوغنا هذا حاجة كالانا revenue في أغوصة نساء وديو أيضا debit محالة إلى البنك أما كاش هذه العكس سوق الشيء وحينا كريدت قرينة إسا ريبين يوي 50 مليك سبب ترافيك أغريمنت كاللوغو سوق بالكي ما ما أها بفورمس أوبليجيشن وح سبيسيفيك أه مشيغي سيدا لاش لقيت وحاي سمعين إيسا مركا ريفني وين ورئيس من هدو restriction يا هاي grant كاسي ريفني والله وقمصون يا هدو يا conditional و liability والله وقمصون يا again national government كا وحاي سيستاي أو transfer قرأيسي لابا بغلو هكتر أولولا يي او كو تالا مغالده غودهيده يي سي ساي يونيفرسيتي وانا قال لنا marka reporting entity ga laga hadlaya wa university ga xisaabta diyaarin doonta maxay u sii say in ay university ka bas samayso taas waxa agreement ku xulay marka land ka wax loo isticmaali kara campus laakin specify ma specify grain إلا كل عليا هذاك مصلح استعماله. أوكي. معنا قرا يا مركا. هو إحنا قرينا وجران محسن اللي يليا. وجران هم بالله استعماله يا عارف إني والله restriction. بسوي حلا قرنا يا وحوي وجران with condition. هاي. مالا يا مغلا؟ حامل ايه هل صوت ولا سؤاشة دي مركة؟ سؤاشة وإن لصوت ورا ما يتن ماها سؤالي تنوتيه هرمية الله ما كيف يسوي كيف رن من هنا يا؟ كونديشن باكو حرم معلا condition مركب ما grant with condition بقى مسوى grant with restriction
Gram solution wi. Lag dulkaas value isa ma aqoonsanaysa jaamacaddu mise ma aqoonsanayso? Maana ani aqoonsanaysa ila tahay. Okay. Sabab? Ana sababtu waxa weeyaan ma aysan cadeynin bal yiraahay. In hadii loo isticmaalo waayo la celinayo iyo in kale. Very good. Specify kama digin. Maxaa la yiraahdaa in la soo celinayo. Sala ajligeed ma aha condition. Waa lacagta qaado waana jaamacad ku dhistaa, campus ku dhistaa. Maadaama aan agreement ku qorayn hadii aad ku dhisi weydo wax kale u isticmaashid waa soo celinaysaa. Hadhow national government kuma qasbi karto in la celiyo dhulka. Waa agreement kuma jirto waa soo celinaysaa. Laakiin hadii ku qori lahaayeen hadii aad u isticmaali weydid waa soo celinaysaa. Then waxay ahaan lahayd ilaa ay u isticmaalaan oo campuski ka dhigaan in laankaasi may aqoonsadeen. Asset oo ma aqoonsadeen. Laakiin hadda waa ground with restriction. Marka waxay aqoonsanayaan maxaa la yiraahdaa asset, land bay oranayaan waa debit, land ama asset-kii credit-na diya qiimihiisii bay revenue ahaan inuu soo galay ay maxaa la yiraahdaa ka dhigayaan. Good. What about 17? Tanna inaad isku daydaan ba la rabaa. National government-ka waxay bixisay 17 million. Waxay siisay professional government ama local government ama degmada siisay. Waxayna u isticmaalaysaa in ay ku maintain gareeyaan transit system-ka oo waxyaabaha dhaafaya iyo wadooyinka iyo tareemada iyo wax lamid ah. Tamani waxaa loo isticmaalayaa 40% wadada tareemada iyo wadada tramka. Tram iyo tareen waa isu eg yihiin, wax yarbay ku kala duwan yihiin. Laakiin waa tareen noo inaga tareen buu noqday. 40% kuwa mid cusub baa lagu dhisayaa. 20% waxaa lagu rolling-ka baalahan ay ku socdaan iyo lagu soo iibsanayaa iyo stock-ga si loo improve kareeyo. Saddexdaba lacagto dhan oo waxa weeyaan waa tareemada iyo railway-ga iyo tramway-ga wadooyinkiisa rolling-ka ay ku socdaan waxaas. Grant-ku muxuu noqonayaa marka heshiiska and the term of grant-ka. Allo isticmaali can only be used sida la yiri. Hadii ay dawladda hoose ama gobolka dawladda gobolkaasi ay wax u isticmaali kartaa sida la gartay waxaana la rabaa in ay note geliso financial statement-keeda audited general purpose financial reporting. General purpose financial statements-ka waxa loo yaqaano ama financial report waa statement-ka ay diyaariso dawladdu ama entity-gaas ay diyaariso. Because maxaa loo yiri dad badan bay stakeholders-ka dhan bay ugu talagashay. It's not specific for maxaa la yiraahdaa stakeholders-ka dhan baa loogu talagalay. Saa la ajligeed general purpose financial statement baa yiraahdaa. Marka waa inay gelisaa sidaa u isticmaashay. Auditku hadhowto wuu ka eegayaa haddii aanay lacagtaas sidii loogu talagalay u isticmaalin qualifier garanaya. Haddii aan sanadkan waliba current year baa lagu talagalay in la isticmaalo. Haddii sanadkan isticmaali weydo lacagta waa la celinaya. Kan muxuu noqonayaa marka? Wuxuu ku noqonayaa conditional grant, grant condition. Soo ma aragtid? Assetki way aqoonsanaysaa intii in lag been liability waa aqoonsanaysaa. Dabadeedna lacagtaas ay la heshay marka hore dee waa asset oo lacagtii waa la siiyey oo loo soo amo receivable. Dhinaca kalena halkii creditka ay revenue ka oran lahayd liability bay oranaysaa. Marka ay dhammayso oo ay shaqadan samayso, haddii ay 40%-kaas ay tan samayso, 40%-ka lacagta u dhigmataa 4 million bay hadhowto waxay oranaysaa maxaa la yiraahdaa debit,
liability credit revenue or revenue gibe ka dhigaysa marka afartan kan kala sameeyso intii in lag bay hadana revenue gi ku soo daraysa and marka ka sameeyso hadba inta ay sameeyso amount keda marka haday mar wa sameeyso ay dhamaayso 10 million marka hadhowti waxa horaysa debit hala ilaada liability so liability zero ay noqonaysa debitna waxa horaysa credit air revenue ay noqonaysa inta mas la garanay waad fahamteen sababta ay markan u noqonayso maxaa la yiraahdaa condition waayo waa waxa ku sameey ama soo celi bidda kale aad xasuusataan markii aan niri waxyaabaha aad ku sidiray gareenaysid waxa ka mid ahayd the details of the requirements ama stipulation ka hadda waxa la yiraahdaa details ka waa inaad gelisaa financial statements si loo dhid garayo salaaj ligeed waxa aragtay inay specific tahay oo ay tahay condition ka ama ku sameey ama lacagta soo celi salaaj ligeed waxa noqonaysa marka taasi garan bay noqonaysa tan marka waxa noqonaysa grant with condition tii horena waxa ahayd grant with restriction labada ma la kala fahmay intaana ka bixin si fiican maana hal mar noogu soo celi anaga xogaab hal mar noo faafay labada xir ku duwan waa ay ku kala duwan yihiin hadii grant ku laba inuu nirweeyaan marna waa grant or restriction buleeyahay restriction ka waa wax general ah very specific ma aha even haday specific tahay laga marabo agreement ka marka lagu siinayo grant ku wuxuu leeyahay wax la yiraahdo grant agreement soo ma grant agreement ka marka hadii uu yahay lagu qoro lacagta ama waxa ku sameeyay ama soo celi at the same time details waxa ay details ku tahay wax lagu sameynaya school baad ku dhiseysaa intaas oo qol ah oo meel heblaaye ka dhiseysaa hadii kale lacagta waa soo celinaysa ba waxbarashada lagu yiri saad waxbarashada waa specific marka waxaan oranayaa waa grant with condition or condition ka hadii aanad samayn maxaa la yiraahdaa ma aqoonsanaysid marka waxaad ka dhigaynaysaa performance liability lacagtaas hadii ay kusoo gasho liability bay kugu tahay ma aqoonsanaysid revenue straight forward ma aqoonsanaysid ilaa aad performance ki aad samaysid aad perform garaysid schoolkii dhistid wixii loogu talagalay aad ku qabatid restriction waxa la yiri waxbarashada aad ku hormarinaysaa iskuulada aad ku hormarinaysaa iskuulo cusub aad samaynaysaa laakiin laguma oran agreement kii lama gelin hadaanad intaas iskuul ku dhisin waa soo celinaysaa lacagtaas marka waa restriction waad aqoonsanaysaa lacagtii as revenue-ga caadiga ahayd baad aqoonsanaysaa so grant-ku labadaas grant agreement-ka hadba wax ku qoran term of the grant-ka ama grant agreement-ka wax ku qoran baad eegaysa okay tii hore marka aynu aragnay tan waad aragtaan kuma qoran wax la ku qoran grant agreement-ka dhulkaas lagu siiyay jaamacad baad ka dhisaysaa kama jaamacadeed kuma qoran laakiin haddaad ka dhisi weydid waad soo celinaysaa sidaa laajligeed waxa weeyaan waa restriction lacagtaas waad aqoonsanaysaa dhulkaas waad aqoonsanaysaa value-giisi value-ga maalinta maxaanu niri hadduu yahay nan exchange transaction waxa la aqoonsanayaa market value-ga ama fair value-ga marka lagu siiyey tan dambe waxa lagu yiri waad soo celinaysaa haddii aan is-returned sidaas lagu fahmay haddaan isticmaalin weliba aan isticmaalin sanadkan sidaa la ashrigeen haddaad 40% ka samaysay sanadka 40% ka sadaqoon sanaysaa haddii aad wada samaysay intaba waa dee revenue bay noqonaysaa marka sanadku dhamaado aad dhamaysid okay haddaan halkaa su-aal ka jirin halkaasaan kaga gudbaya fine
fine macnaheedu waxa weeyaan waa ganaax dawladdu waxay ganaaxdaa ka soo qaad campaign ba biyo wasakhayay jidbu leeyahay wasadii wasakhbu biyo laabay bu wasakhayay xeer bu sharci bu jabiyay maxaa la yiraahdaayay wax lagu ganaaxo sameeyay wax kastaba ha ahaatee haddii markaa institution-kaasi ama bal mitalan hadda examplka waxa weeye markaa wax lagu helay in uu yahay guilty. Guilty muxuu yahay? Webigii laga cabiyey bee laga cabiyey buu wuxuu kusun ku shubay ama pollution ka dhigay wax kemikal ah ku shubay ama wax lamid a. waxaa lagu ganaaxay oo maxkamaddu ku ganaaxday 5 million inuu siiyo government entity kaba soo qaad wasaaradda deegaanka. Campaign-gani wuu bixin karaa lacagtaas oo financially conditions waa aad buu fiican yahay. Campaign-gu wuxuu caddeeyey inuu go-aankan qaatay markii lagu xukumay maxkamaddu ku xukuntay aan wax biyaha ka samaynay. Sidee baa loo aqoonsanayaa marka? Waa mar haddii lagu xukumay dowladdii waa bislaatay soo ma aha? Si Allah shigeed way aqoonsanaysaa. Waayo lacagtan waa qasab, waa enforceable. Campaign-ga hadduu bixin waayo waa lagu qasbaya, maxkamadda ku qasbaysa inuu lacagtan bixiyo. Reliable measure-na waa 5 million waa la garanayaa. Si Allah shigeed dowladda way u eenid weeyaan, way u bislaatay. So lacagtaas haddii aanu weli helin dowladda aanay helin waxa weeyaan waa receivable bay noqonaysaa, waayo waa lacag dowladda oo maqan oo helayso. Credit iyo revenue si alaajligeed dowladdu lacagta fanka ah way aqoonsanaysaa. Okay, ima markii maxkamadda ku jiro aan weli la xukumin iyada waxay noqonaysaa arrintii aynu soo aragnay contingent asset bay noqonaysaa. Oo haddii la yiraahdo waa laydii xukumaya, probability waa laydii xukuma waa aad buu u badan yahay 90% ama 85% ma aqoonsanayso. Waxaa la yiraahdaa laakiin waxay gelinaysaa maxay disclosure oo notka ku disclose garaynaysaa. Laakiin hadda wax lanoo sheegay maxkamaddii way dhacday, communigina wuxuu sheegay inuu abiil qaadanayn maxkamad kale ma harin. Waa sartee bay noqotay marka lacagta inay dowladdu helayso. Okay, arrinta kale waxa weeye waa bequest. Bequest waxaan idhi waa waxa la bixiyo oo qofku yiraahdo waxaasaan u haniyeynayaa ama aan siin doonaa haddii aan dhinto, haddii waxaas ay dhacdo condition kale kusii xiran. Marka baad maqashay maalmo maalinaya Bill Gates wuxuu yidhi markaan dhinto xoolahayga oo dhan waxaan siin doonaa charity ama maxaa la yiraahdaa institution and NGO-yada baan xoolahayga siin doonaa. Caruurteeda waa inay shaqaystaan, waxba uga tegi maayo. Islamically waynu ognahay waa khalad, laakiin waxay sameeyaan dadka Yurubiyanka iyo dadkan dee cilmiga soo ambogta soo warta. Culturekoodu qof hadaanu caruur lahayn ama isagoo caruur la caruurtiisa haddii ladan yihiin wuxuu oranayaa haddaan dhinto wuxuu leeyahay dhul ama beero ama mataqaana lacag u taala, wuxuu leeyahay hala siiyo kiniisada heblaayo ka tirsanaa, hala siiyo charity-ga hebel, hala siiyo dowladda, hala siiyo halkaa, waxaas ku qoraya wakiisa. Islamically one tier ka badan kama ma samayn kartid mar haddaad aragtid inaad dhimanaysid kama one tier baad bixin kartaa. Inta kale waa in dadka ku dhexleeyay baa iska leh, laakiin iyagu sharcigooda saama way naga duwan yihiin. So gabadhan 50 jir weeyaan hadda jaamacadda ka qarin jibisay, laakiin jaamacaddii baa iska jaraatay. Waxaana jirta markaa oo ay leedahay iyadu maxaa la yiraahdaa lacag fara badan, sidaa la ajligeed waxay tiri ku qortay dardaarankeedii dhaxalka wilku waa dardaaranka dhaxalka, waxay ku qortay in ay lacagtaas hadday dhimato waxa ay leedahay ay qaadan doonto jaamacaddu. Jaamacaddii baa waraaqa qortay, waxay tiri haddii aan dhinto adaa qaada waxaan idinku talagalay in inta aad qaadataan
gabadhan lama qabo arurna male lacagta hadda ay leedahay oo isteeskeeda ahina waa 500,000 gabadhan waxa tiri lacagtaas idinka iska leh maxayna oran karnaa arinta waxaan soo sharaxnay maxayna oran karnaa marka sidee bay jaamacaddu ay u account garaynaysaa sidee bay or maxay samaynaysaa ma aqoonsanaysaa oo ma recognize garaynaysaa oo revenue ma qaadanaysaa mise ma qaadanaysaa su'aasha ma fudud tahay idinka rabaa inaad ka jawaabtaan haye ma la ilaahay doon ma aqoonsanay ma aqoonsanaysaa gabadhi waa nooshaha weli ma dhiman marka dhimanta la aqoonsanaya okay siid waxay yidhi maadaama aanay dhiman jaamacaddu waxay hoosta ka habaareysa gabadhu inay dhibato marka ma aqoonsanaysa ilaa ay dhibato haye yaa ku daraya okay good marka waxaanu isla garanay inaanay la aqoonsanayn waayo qofkii uu nool yahay ilaa uu dhinto because-ka lama recognize garaynaya waa sax oo idigu raacsanahay su-aasha kale waxa weeyaan halkan waa gabadh oo gabadha waxaad mooday in gabdhuhu ka deeqsan yihiin gabdho badan baa ku jira fardus iyo xabiibo iyo maxaa jaamacada ugu deeqi doontaan b s u iyo east africa university dardaaranka waxma ugu daraysaa aye fardus maala anaga dhan baa la rabaa inaad tiraahdo wax ku dareen maxaa anaga keliya noo tiraahda maa tiraa idinkoo dhan waxa weeyaan waa qora waa gabadhota waxaan daba samaynaysaa gabadha haddaad eegtaan haddaad eegtaan su-aasha haddaad eegtaan waxay yidhahdeen herwill ma aragtid dalaajirgeed waa gabadh marka haddaas way baan gabdhihiina su-aasha weydiiyey ma insha allah gabdho badan iyo weelal badan baa wax kaga dayan doona qoftaas okay good very good waxay xaggaa way naga fiican yihiin jaamacada ay ka baxaan wuxuu oranaya jaamacadda maadaama ka baxay wax ku bartay ha dhowto wixii aanan u baahnayn intaasaan siinaya ugu deeqeeya marka okay laakiin ujeedadaynu u fahamnay ujeedada taas ma aqoonsanayaan ilaa qofkaasi lacagtaas iyo qiimahaas ilaa qofkaasi dhinto because-ku wuxuu ku xidhan yahay in conditionkii waayo qofkan muxuu yidhaha waa haddaan dhinto intaasaan siinaya ilaa markaa qofkaasi dhinto maxaa la yidhahdaa meeshaan ma soo gelayso very good okay tan arrinta tani waa donation bay la xidhiidhaa donationka waxaanu nidhi waa inuu enforceable noqdaa oo hadhowto uu jiraa wax ay maxaa la yidhaahdaa aad iyo qofka ku qasbi kartid haddaan anugu hadda ku idhaahdo lacag baan ku siin doonaa ama qofka mid aanu ballan qaado oo ay idhahdo lacag baan ku siin doonaa laakiin aanaan agreement kala saxeixan oo aanay waxba aan ahayn bilaj waxaa jira bilaj wuxuu noqonayaa ballanqaadyada la sameeyo waad maqlayseen oo berigii intaasoo jeer baad maqashaan soomaaliya donorisku waxay u bilaj garayeen 4 billion 4 billion ee bilajka ahaa maxaa soomaaliya kasoo galay marka bilajkaas ilaa iyo aanay ahayn contract la kala saxeixdo lama oran karo xisaabtii lama gelin karo sababto tahay bilajku ama u siin karo ama kuma siin karo laakiin marka aad marka enforceable court of law ma ah ballanqaad buu isameeyey ima siin lacagtii wax ka midi qofki kuma geyn kartid laakiin maxaad ku geyn kartaa contract buu ila galay waa ii saxeixay inuu intaa isiinayo maxaa la yidhaha waa tan waraaqdii uu saxeixay notaayadii marka waxay noqonaysaa maxaa la yidhaahdaa enforceable bay noqonaysaa court of law waa sharci isagii marka legally waxay ku noqotay legally bending bay ku noqotay si application bay isaga ku noqotay adigu markaa waad aqoonsanaysaa laakiin hadday tahay bilaj ma aqoonsanaysid
هذا سؤال شيء أجنو مركب. ديسمبر كوفي شدوا كي دي لوكال تلفزيون ستيشن بوي سمي فند ريسينج قبل وسمي دتكي وسمينا يا أسبتال وسمينا ليه يا أسبتال كلا صو محلي هذا. سومي أنا رجع وذادو إن تي في كسوفر يسوي هذا مسجد هبل لعقب نورينا. كاسو كلا سيناريو هذا سكرويا. تي في جي قاعد يوصل سوفر يستد تي في جو حلاقة هذاي على هذا إن لعقب تاس لا سمينا يا بيل بلا سمي يي. een koobi sadanka december bay hal yiraada xisaabta xidha isbitaalkaas xisaabta oo xidha televisionkii dadkii een viewerska ha wasoo wacayaan ama email bay soo dirayaan waad aragtay oo dadka marka ay dadku soo wacaan sheekh hebelo intaasan bixinaya waxay marka promise sameeyaan promise in lacag soo dirayaan أولي باي سبيسيفيك عمود بغل دولار بام بحنايا لا بغل دولار بام بحنايا سدح بغل دولار بام بحنايا كون بام بحنايا لعاك تاس واحد نغطي مركز الاسكوة داري بلاتش هي لبا مليان لعاك تاس بلاتش بالغير هذا وبلنقات مرادو بلاتش دونيشن يهي بايندنج ماها بايندنج واحوية واحد كو قصبان تحي وبلغيت الكوميئت أيضاً سقوحه الشيء إن هدي and بقول كيف شن يستدوات البلد دونيشن كإن هدو طلب به 75% إن لبيه لكن هو بلج so and ما دام أي بلج تهاي بلج مر هداي تهاي إبسس 23 وحليه هلا ما قاصنا مركا ay enforceable noqoto oo contract u meshay maado bala qosanaya ama lacagtu ay soo gasho of course dadkani waa fanbase gareenayaan dadkani maxaa la yiraahdaa in telefoon bay kasoo hadleen ama in bilbaxinta san bixinaya lacagta marka goor ma la qosanayo marka lacagta soo diraan ay soo bixiyaan haddii institution yahay ama qofkii maado oo qoro oo contract ah oo yiraahdo inta san bixinaya marka hoy enforceable qofkii waa ku qasbay inuu bixiyo لكن ما ردوا هذا اللي هي هو هي بلش هو هي حكومة لما أقون سنة يوم مركز العقد مركز لما ده مليان أسبتال كاس ما أقون سنة يوم هدي لكن أي كونتراكت شو قال نقول له هاي أو إنفورسبل نقول له كورس ولو أو فلو then هويان إنفورسبل before the court of the law هدي نقول له هاي وهاوي يو الله أقون سنة سأل عشان لقيت هنلاقي هاي مركز أسبتال كوب مارك أغنائز غرين أيو وحلو حساب تي سي أكاونت كي سجلني يا مجرد أو سلت سي سوري أوكي 21 مارك الدونيشن كي نوات فهمتين فانكي وان فامري اكسامبل كاس إيه اكساس كاس واحد إني دكو فهمسي يو فانكا فاين كمر هدور دعاء أو لجناحه أو أنا قف قبل كقاضن ولا قصنا يا بيكوس كوحكو حرنتها هاي كونديشن قف كي أوردن تاي دونيشن كبلش مر ديت هاي لما قصنا يا لعكس هسمك لكن هاي كساق شا هو كونتراك ومشي ما دا هو إنفورسبل نقطة بلا قصنا يا هاي نوع هاي ديبت فورغيفنس أجل الجوفرمنت ك وهي لوكال جوفرمنت كواي وهي اما هيساي 20 مليون سي لوكال جوفرمنت كو اي او ديستو ميل بي على صفيه وي بلانت وشي دوينو بي على صفيه وديك بعدي ناشونال جوفرمنت كي اما فيدرال كي وا فيدرال كا وكاله او سبيانا يسينيا وان اوف ستيت على إرادةي يعني فدرال ممبر في ستيت كا لبات المليون بيبدأ أنا ماهي فرنسنس then مدك بعدي عدت طبعا سنة هاي لبات سنة هاي مدك بعدي بوحيري أوكي بلسي جوان بدلي بلسي مركان بدلي وحنو قاعد سنة إن أنو دينتي كعفينا استديدة إيه قبل الله دعم سيرنا يوم كعفينا
then عفيس كان أقول واحد كم حدنا واحد condition آه أما stimulation أما واحد requirement أيه كم حدنا هذه requirement كلا كحدنا لهي أو هان لهي حداد واحد سميسيد فنكع فينا مركا إلى condition كي لا أي performance obligation كي أي ميت جريان ما يقصد ده لكن هذا ما هذا عي وحي دعي إن لا يري وحكوديشن لكم إحنا إلى الغوفرمنتكو وحي أشاكتاي إن العاك ديسيشن كيدي إن كعف من يسو وحينا كسو حداي وراغ دعي صلاة ديرتاي لون ديكوتيشن كي وش أي لأي دهي وأنونتيد to the effect that the loan has been waived وراغ الدين أبروف ما هاي انتان دم اللوغو دارايا وحال اللوغو دارايا هادو تول وبروف دوردو كمان نوع كرتون because course of law هذي جيسو وراغدنا كينيا وحليه نوعات وراغد عين official كهيد عيد الدين تولي دكان سال الله تجدوا enforceable before the course of law مركز مدام عن كلش كوحد ناين if رساد هي ستين document العيد أنا بلش أهين أنا أفكاهين هذي تلو دين وراديو جي ما لكشك شكتو لكن هذا وراق بالسوق وراي أي لذا هاي documentation كاس ووافد بلاش من نوعنا سماركة وcontract سماركة وlegally binding in this case ما على سمعنا يا ماركة maybe نسؤال شن يدك يدوي ما على سمعنا يا أيه سنة يوم سلام يا Very good. Allah Masana. Good. Okay. Tanu dan bisei wal hasil tanah service in kind by hai. Service in kind wahwayan service balusiye lagu mesin. Lawa rimat bacerta. Good is in kind. You service in kind. Hadi awak dagala lagu mesin. Lakin wihidunesh kilusiye lawa mit monongan kara. Monongan kara ala balusiye. قواري بالوسيي راشين بالوسيي دولة دلسيي وعلسيي قرب بالسيي سيبل بالسيي وقورس إن كايند أما وعلسيي سيرفس إن كايند وحبا لغط الله كاني لخاتير حسب تالك دولة كشغينيسا عد كلام بحنيسا Okay. Waha and Lasemeyim Halley and Ahda and Marka Arintan Laba Kolo Weyan Medic Arday Chamada Degata Bawati Fragada Haid Wahusha Gaina Sa Hospital Cas. Shoyan Frabadanaka Duno Ekamana Yasa experience Wahla Kola Kalachi Tayana at that Nersa or qualified or lag Kata. يحسين أيه إنترنشنال أجنسي بالعكس أيه يحسين أيه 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 أنا حصلت على كشقين أيه سأعيش غذا وقفته لبعضاس كيف الله قوسنا أيه كيف سأنا الله قوسنا نمبر وان كلنا ما قوسنا أيه سبب تتهاي مركا قوسنا أيه لبعض هم بيكون حنيد وإنا دميشر جرين كرتاه لاي بالميشر ده أمانتك لما ميشر جرين كرو بركوس قف أرض أيه وشامع ديجان أيه محلية ماركت فاليو مالها أو سوقة ماركت كي عدلا مدى أو مشارقة تهي لميسي سيلا أجل لقيت طلبات شغاق قارة قبل ما يساقع إكسبيرنس كي نقرينا أو يساقع وطلق قرينا ساقع إناوح يساقع حبرنا إياه مربا ميل بان لقينا إياه وح قارة ما قبلنا إياه سيرفس قارة سيرفس ما بحينا إياه سيلا أجل لقيت نمبر وان كا لماركت كونيس قرينا إياه نمبر توقة وقف كواليفايد مشارك سبالة بحنايا ولا قرنايا قيمها مشارك أوقات وقف كاسي سيرفس بوقف كاسي بحنايا سأل عشر يد لعاكتا مشاركة أي قادن لهاي نقضتك قلمي دكا يحسطال كشقيا بمرك الله قوصانايا أو سيرفس إن كان الله قوصانايا so this one will recognize قرينايا تان أوران الله مركب يسمى recognize قرينايا وهي تان ماركت فاليو مالها لكن تان ماركت فاليو بلاد تان والرش مشارك رينكرا تنلم مشارك رينكرا
اوكي اوغي دمبي ديسكلوشر كا ابسس وحليه ده هوين وحيابه سوى سعودة لديسكلوشر كريا فارك اللقاه ليو نين اكسشين ترانساكشن وين اكاونتين بولوسيقي ليس عمالي لديسكلوش كريا وين انفورميشن كا تاكسيشن كا iyo hadii aan la mishar gareen kareen la sheegar la ma aan la raqnis gareen kareen sababta tahay waa in hadii uu yahay big question ahay dadka wala seenayay giftiga klaasiyadooda la sheegaa intaas oo nooc weeyaan lama aqoonsanayo laakiin waa la raqnis gareenaya tishanti boqol oo kale hadda waa la raqnis waa la aqoonsanaya disclosure kale gelinaya wax jira big question caynkaasa oo 500 kun oo gabadhaas ay balan qaaday hadii dhimato ay bixinayso pledge oo kala saaso kala loo maxaa la yiraahdaa loo disclosure loo sameeyay disclosure waxa weey wixii aan la gelin oo systemka aan la gelin la aqoonsan oo income statement la gelin ama balance sheet la gelin laakiin muhiim ah in la wadaago maxaa la yiraahdaa stakeholder iska ama dadka akhriyay financial statement kaaga waxaad gelinaysaa waa disclosure baad ku sameeyaysaa note kaad gelinaysaa waxa la gelinayaa amount ki iyada loo kala saarsaarayo major classes-kiisa waxa la gelinayaa receivable hadii ay lacag receivable intay tahay waxa la gelinayaa hadii ay liability ay jirto oo arintaas lacagtaas la helay ay condition ay tahay hadii lacagta la helay haday tahay advance payment ay tahay waa in iyada la geliyaa waxa la yiraahdaa liability la geliyaa hadii lacag laga dhaafay waa in lacagtaas la geliyaa marka waxa weeyaan disclosure waxay wixii information ah firmishinada soo dhawaa loo baahan yahay in la geliyo weeyaan. Okay, inta markaan ka baxo oo halka uu inaga dhamaaday, waxaan rabaa inaynu ka shaqeyno mid walba 2 minutes aynu ku lumino maxaa la yiraahdaa questionskan. Questionskan waxay ku fargareynayaan topic oo dhan workbook 5 oo dhan. su'aasha koowaad akhriya waa 2 minutes baan each question 2 minutes baan idin siinayaa number 1 2 minutes baan siiyaa 27 haye su'aasha waad ka shaqeyseen haddaan idii soo koobo oo warantigaas la bixiyey alaabtaas waxaa la ogaaday qalabkaas haddii uu yahay repairkaasi uu yahay mid fudud maxaa la yiraahdaa minor defects qalabku dhan hadday xumaadaan oo minor ay yeeshaan defect waa 2 million haddii major defect uu yimaadana waa 8 million experience wuxuu sheegay in 20% uu noqonayo minor 5% na uu noqonayo major basically maxaa sameynaysaan marka sidaad maalinta hore ka wada shaqeynaynaa sameynaysaan waad isku dhifanaysaan 20% kana waad isku dhifanaysaan 20 5% kana lagu dhifanayaa oh saashi sheegay sorry oh okay marka aan fududeeyo su'aasha ku xigtana waa su'aasha ayana waa 2 minutes 4 minutes kaasan disinaya ما هي هرتا بالك بيتري دعيه انت كريس فقط يا انت لو تري ما قال لك شيء ولا لا هو سؤال بس انا كان شديد انت اسمع تري جو اوكي تري شو له تري تري جو اوكي هاو كيف اختي يا امي فور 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 فور
كم ساندويتش؟ اوكي سوري هل سكني دلغات اوكي يا انسر سينا يا الو الو مغلي يا Okay, to go number one, can you see any answer? Number one, go after ball and after ball. Okay, why? Hi, Margawatra, then 20%. All good if they 2 million. Your 5%. All good if they 8 million. Marka. Afar Bogol. Yeah, Afar Bogol. I know what I mean. I said that Bogol Tayo Kun. Why Afar Bogol? Afar Hunter Rutri Adam. Good. I accept. Okay. Why? And number two, Gana? Discounted Kiwan Hasso Satan. Very simple. نحن سمعنا إن إكساكت السؤال 2.2 سؤال شو عن كشغين وبي معنا وبي لا واي هاي هاي بي ويستاد بي بس قولها أحسنتي أوكي هاي أنا أقنع ماركا إنا بي تاي كان وعن اني وصدق واسديتكم صدق سنه والله بحنا يا سواء انا يا سنه مره 1 ديفايد باي 1.022 صدق سوري صدق سو زازما Okay, and 2.22. What 2.2% is 0.2? I see that. And okay, had the intel is a Sarah. My use of my marker. What?
سكن على صباحه مركا اوكي كالكوليتر كان صباح اوكي سويت تدح جباري هسه 1 ديفايد باي انت هسه انت سو شير جباري هسه اوكي واحنا 1 لوج اي بي اي 1.022 والله صاري 3 لحد تايمز 80000 جود انت لو حساب حلاي 94% 94 اللي مرحله اللي قلت 75000 اوكي فيري جود اعطونا صار 10 شاما سيريس 59 سبيد سما 0.94 اوكي بي ذا باي واي هاي وات اباوت تريغا يلا بنفوض هاي هل من ميانسي يا مسلاوي من ميانسي D way is that D. Not D way, D. So, Sarazin, D. D, I'm going to D. Okay. And so, I'm going to mark D. Why, hey? ما عاد سمعين بقولي يا كونتم كون مركو رم عاد كترتين أنا يتوهم صح عندنا عاد كترتين تدوكون يشمبو طويلة تنكون هي شمبو كون تسمع أوكي صح Very good. What about Tanka or Rama Markayada? Which one of the following is non-exchange revenue in accordance with IPSAS 23? Saddih duwa aad midun baan ahayn. Revenue law on Sunday. Tell me revenue law on Sunday. Okay. Tell me, come on, as Lambert gives us a sort of area. Market, tell me. أكواد كاتوس عشان أكل إكسام كا هو كلا ريجيسا تاني مت هاي with conditional attached هاي received كاس إنتو وات هاي تان ها شيد أيوة
وي معنا سيوان هيا انا وان هيا يا كله اوكي سي لعقد هشي او بروبرتي تاكس for the following reporting period sorry so as you have a table is not exchange revenue and I said which one table a mid ban a hain hal mid kaliyan hain saddex ba sax mid ba qala Which one of the following is non-exchange revenue in accordance with IFSS? And Teva, why are you Teva Traden Sida? Teva, I'm not. I'm not. May wa Teva, Teva revenue law on Sanaya. معلن دي وي دي ريفيو تيبا لو قوسن يا صدق عبار ريفيو لو قوسن كان مثل ريفيو لو قوسن كان دينا عمر كانو ديغنا اكوردنج تو ذا ايفس 23 انا دي دي راس اي دي مشكور احسنتي اك تن بلاج بلاج لبا قوسن كرو سمينا انا اورن Grant with condition attached or performance obligation by Yaman Islam al-Qansanaya. Receipt of property tax for the following period. Sanat kadambaya al-aytan hada al-aytan, lakin sanat kadambaya al-aytan sugi al-aytbayta, yadana wa al-fans al-Qansanaya al-Qansanaya. Lakin fainka marhadi u-semeye or al-aytan al-halay, receipt al-aytan wa al-halay, fainka al-aytan wa al-halay, يانا لغا هلاي قوف شرحي جميعي دي مركا عيدة دي تري ووكي وارع سماح اوكي and is non-exchange way it's not non-exchange ما هو تيبا non-exchange revenue تيبا اللا قوصانا يا افرتاس سو سدع الله عروا خلط مركا اي وقات كاتو سؤاشو وحلا يا جميل والله ما غلط بام سواسة تعاون أغني أنا غلط هاي تاني غلط هاي so ترى كوسو هاي already عروي العقد ولا شيء وأنا بوقف كنا شرعي شرع درو سمي العقد ولا كنا هاي العقد ولا شيء وقدام بين which of the following statement bar غلط اه بين متى صدق بس صح احمد بابينا تي هورنا ما حاليا marka saddexdan te ba ben marka hore waxa ay te ba run ah te ba sax ah hadana waxa weeyaan te ba false ah marka saddex ba qalad go false qalad ka ah ba rule out garanaysan sawir sax ah rule out garanaysan ta qalad ka ah ba dooranaysan Two minutes. Okay. Ed, what? Yeah. Ed, our money. Ed. Why? Why? Of Ed, we are. Aye. Other option. أنا أقول عسى أنا أيضا مولي. أنا أيضا طبعاً صح. إبتس 19 محيطلي contingent asset ستنا بلوه ما أقصد كرفينشل يستيد منك لكن و ديسكولوشل بلوه سمين كلا. لما أقصد كلا لكن ديسكولوشل بلوه سمين كلا. أوكي و صح ويا. أوكي. halka waxa ku soo gabagabeynay oo ku soo intahooday workbook 5 waxa kale oo ay maanta ahayd aan ajir ugu dambeeyay online for some time aan
عشرات الدنباء بهندو أنا إن شاء الله إحنا وان كان هندو أنا فيزيكال عديت هاي 6 و 7 حتى 9 وأيو 7 كهو كلا ي 6 كهو يحب هاي فيزيكال بريسن تقول سويديو مركا دي لا هاي الأعضاء وحلي دي صور دقيقة ولا دي صور دراي assignment أما case study ويجن كنا وويجن وين تكون عريسان واسمان كون عريسان إن شاء الله اسمان بلو ورنا يا قفل بمن اسمان ودروه هل كان سمركا اللي تقصوا صحيح في الباقنا ولا تقصين دونا مركا وإحنا كلام قلنا هاي إلهي ويجا كواد ويجن قدم بي أكتوبر يويجا كواد نوفمبر ويجا لابد إن شاء الله نوفمبر بو هذا كلاس نقبل هذا إن شاء الله aan inta marka ka gudbo ha ku weeshan wax ku weeshana insha Allah tobagana caawa ayu soo baxnaayo